aanu aaminsanahay inay dagaaladaana fureen nimanka waddanka haysta iminka muuse iyo kaahin iyo tiimkii dhaqanka u lahaa runtii dagaalada sokeeye u lahaa dhaqan inay iminkana dagaalada sokeeye ka bilaabeen waddanka markay madax ka noqdeen marka shirkaas runtii shir u qoysgooyey buu ahaa nimanka ku baaqaya colaadda beelaha nimanka qarankii jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhigay beelaha ciidankii qaranka oo jooga oo xeryihiisii iyo hubkiisiiba haysta ku baaqaya inay beelo ishubeeyaan oo dabeedna ciidanka laga guuro oo beelbeel loo guuro nimankaa ku baaqaya runtii shirkaasu qodobadiisu gobolkii Sool way kasoo guurtay dowladdii dadkeediina waxna waa laysay waxna magaraysa qaxunti bay ka dhigtay waxa weeye goboladii kalena hadda u socotaa inay dadkii waxna qaxiso waxna layso marka way laysay maxaad uga jeedaa dabeedda ee la sheegayaan way laysay maxaad uga jeedaa xog ayaa dad fasirsabal wixii caada weyn dibadda kasoo duulay aan ahayn xeer Soomaaliland in la iska qabto waxay magacay doonaan ha sheegtaan ama beelaha ku socdaan ama dowladaha ku socdaan ama ururaha ku socdaan ayaan aaminsanahay in la iska qabto oo la iska celiyo dhaqankana way lahaayeen Muuse iyo Maxamed Kaahin weligood ilaa markii jabhada la ahaa ilaa iyo 90-yadii markii laga soo kabanayay waad xusuusataan oo 49-kii waxay inaga qabtay cigaal oo inaga gacan bir la inaga qabtay musharaxu xisbiga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi inuu iclaamiyey inuu bilaabmay ololihii doorashooyinka ama doorashooyinka ay gelayso Soomaaliland sanadka soo socda ee 2024-ka doorashooyinka madaxtooyo xalka qubra ee badbaadin kara inuu qarankan ka badbaado halka ay la doonayaan Muuse iyo Maxamed la doonayaan ee ah inay beelbeel u kala qaybiyaan dabeedna nin waliba uu beel hoggaamiyo iyo ciid yar oo gaar ah waa gagdowdiyaal khadka telefoonka waddanka Kanada waxa kaga jira xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani engineer Ahmed Xirsi Ducaale xogay soo dhawow muddooyinkii dambeeyay waddanka dabadiisa waxa idinku soo gaaray oo gaar ahaan Ingiriiska si weyn ugu soo dhaweeyeen musharax madaxweynaha xisbiga wadani iyo idinka kulamo kala duwan halkaas ku yeeshay dalka dabadiisa bal kulamada iyo shirarka kala duwan iyo socdaalka musharaxa iyo bal arrimaha faahfaahin naga sii iyo waxa idin qabsoomay waa sax waxaa qabsoomay kulan iyo shir runtii aad u muhiim ahaa oo waddanka Ingiriiska ka dhacay magaalada London anigu waxaan ahaa waftigii ka tagtay North America waddanka Canada ka tagay waftiyo badan baa ka kala yimid adduunka oo dhan taasoo aanu runtii kaga qayb galaynay shirka soo dhaweynta iyo kulamadii madaxdii xisbiga ugu sareysay oo uu ka mid ahaa musharaxii xisbiga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi musharax ku-xigeenkii Maxamed Cali guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan madaxda xisbiga ugu sareysay oo halkaa runtii Ingiriiska London ku kulmay kulankaasu kulan aad iyo aad 17-kii November ee sanadka 2023 buu yimi musharaxu madaxa kalena haraysii joogtay waddanka Ingiriiska marka runtii aad iyo aad bay soo dhaweyntii ilaa iyo kulamadii kaleba aad bay u fiicnaayeen jaaliyadda Soomaaliland ee waddanka UK dhammaan magaalooyinkeeda ayay isaga kala timi hadday tahay maalinta ugu horreysay uu imanayay murashaxu iyo hadday tahay maalmihii dambe ee shirarku socdeen aad iyo aad bay qurux badnay runtii si loo soo dhaweeyey iyo musharaxa iyo xisbigaba guud ahaan niyadda wanaagsan iyo runtii sida niyad furka ah ee ummaddu ay rajada wanaagsan uga qabto xisbiga iyo madaxdiisa ay u muujiyeen reer UK aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin way kulanka dulucda haddii aad shacabka u sheegto kulamada aad jaaliidaha Soomaaliland la yeelanayseen muxuu ku saabsanaa maxaad u sheegaysaa shacabka kulankaas waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa inuu iclaamiyey musharaxu xisbiga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi inuu iclaamiyey inuu bilaabmay ololihii doorashooyinka ama doorashooyinka ay gelayso Soomaaliland sanadka soo socda ee 2024-ka doorashooyinka madaxtooyo isku labada doorasho isku sidkan doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada uu qorsheysan November 2024 inuu iclaamiyey xisbi ahaan ina loo diyaar garoobo in ololihii uu bilaabmo in shaqadii ay bilaabanto in loo jeesto nabad in loo jeesto in waddanka Soomaaliland sida uu quruxda badnaa 7 sano ka hor markii uu qabsaday Muuse Biixi iyo nimanka la shaqeeya hadda xisbiga kulmiye ahi sida uu quruxda badnaa in lagu soo celiyo
كان عنفقا يا دقال ضاح أي لي ما دين مصبيحي يا تيم كأو مقرن سأو هجامية أي مكودن كحكومة حزب كل مية كسر كذا إن دقن كان اللي بدلو لو بدلو دقن نبضات لو بدلو دقن هرمر لو بدلو دقن دل وروح بدن أو ناكسن رنتي خد بدي سياي كتيرتي إن لا إعلامي إنه مارت سأو إعلامي أما هو مقرن سأو سيد أي باقي نبضات وروح بدن خد بدي سير لندن أي كتيرتي مقرن سأو ودن كي سومالي لان وما أنت دقال لك ده هاي دقال لك ده هاي باقي كفرين oo ay ku fureen aanu aaminsanahay inay dagaaladaana fureen nimanka wadanka haystay nimanka muuseeyeen ka hiniya tiimkii ee dhaqanka u lahaa runtii dagaalada sokeeye u lahaa dhaqan inay imkana dagaalada sokeeye ka bilaabeen wadanka markay madax ka noqdeen ee dagaalada soo ka soo bilowday ee magaalada Lascaanood gobolka Sool ee dagaalkii uu ka bilaabeen qabaailka iyo reeraha Soomaaliland dhexdooda oo cidda kalena ay ku soo gabadeen oo runtii ay u soo dhexraaceen ayaa runtii iminka wuxuu marayaa inuu isla soo dhaafo gobolkii Sool oo goboladii kalena qaarkood uu soo gaadho ama ku soo dhawaado oo beelihii kale ee beelbeel la isugu diro waddankii Soomaaliland la isugu diro marka dhaqanka noocaas in laga baydho oo la yidhaahdo nabad lagu baaqo oo doorashooyinkii lagu baaqo oo colaadaha gudaha la joojiyo oo cadowga dibadda la iska kaashado ayuu runtii ayay arrintu ahayd waxay ahayd in lala kulmo jaaliyadda ugu ballaaran dibadda marka la joogo ee Soomaaliland oo ah waddanka UK jaaliyadda ku nool reer Soomaaliland oo runtii aad iyo aad uga qayb qaata waddanka dhismihiisa iyo hagidda siyaasadeed ee waddanka labadaba inuu la kulmo murashaxa iyo murashax ku xigeenkii gudoomiyaha intuba way hoggaan haddana safarkaag musharaxa iyo gudoomiyaha inta aanu kaga tagno waxa jiray shir dhawaan ugu soo gabagabowey magaalada Burco beesha bariga Burco oo adigana deegaankaagi ah balbaaqyada ay soo saareen oo aragtiyo kala duwan shacabka Soomaaliland ay ka bixiyeen bal adiga maxaa kaga baxay go'aanka shirkaasi ka soo baxay iyo qodobadaaba shirkaasu ay beesha Soomaaliga ku qabsatay runtii sidii maalintii ugu horeysay uu soo baxayba xisbiga iyo murashaxiisa iyo gudoomiyuhu ay u hambalyeeyeen waan hambalyeynayaa maanta aniguna waan hambalyeynayaa go'aamo wanaagsan baa ka soo baxay go'aamo nabad ku baaqaya baa ka soo baxay go'aamo ku baaqaya qofka dee muctadiga ah soo xadgudbe in la iska celiyo oo difaac laga galo la iska celiyo cid magaraysa dibadda ah oo kalena aan lagu xadgudbin bay beeshaas u qaadatay deegaamadeedana ay ilaashato difaacato cidna aanay ku xadgudbin cidna ku duulin runtii waa qodob wanaagsan oo beel kasta oo reer Soomaaliland deegaankeeda xaq bay u leedahay inay wixii kusoo duulay inay difaacato marka cidna inaanay duulaan ku ahayn bay sheegeen marka qodobahaad runtii masiiriya bay ahaayeen oo beeshuna runtii aad loo lafaguray qodobo waxay ahaayeen ku baaqaya nabad qodobo waxay ahaayeen ku baaqaya doorashooyinkii iyo nidaamkii siyaasadeed ee Soomaaliland in dib loogu noqdo oo ka hor imanaya wixii uu ku baaqay ninka maanta madaxweynaha ka Soomaaliland ee ahaa in beelo isku hubeeyaan in beelbeel la isu hubeeyo taasoo macnaheedu yahay haddeer beelaha qaar iska soo horjeeda inay dagaalamaan beri ka maalinna beelaha maanta wada socda inay dagaalamaan ay ujeedadiisu tahay marka shirkaasi runtii shir qoosgooyey buu ahaa nimanka ku baaqaya colaadda beelaha nimanka qarankii jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka dhigay beelaha ee ciidankii qaranka oo jooga oo xeryihiisii iyo hubkiisiiba haysta ku baaqaya inay beelo ishubeeyaan oo dabadna ciidanka laga guuro oo beelbeel loo guuro nimanka ku baaqaya runtii shirkaasu qodobadiisu qodobo ka hortaga bay ahaayeen oo aad iyo aad runtii beeshu ay si miisaan leh usoo saartay waana hambalyeynay suldaanka guudna hadalkiisu runtii wuxuu taageerayo daba socday un maadaama suldaanka guud yahay suldaanka saxeexa ugu dambeeya leh ee baaqa soo baxaya oo baaqa soo baxay uu saxeexay isagu wuxuun maaragtay u cadeynay hadalkiisu oo ahaa runtii xikmadda ugu weyn ku dhex jirtaa hadalkiisa wada xikmadaha haddana xikmadda ugu weyn waxa ahayd war wixii aan waxba idin yeelin waxaa yeelina taa macnaheedu waxa weeye qodobkii ka mid ahaa qodobada shirka ee ahaa beeshu inaana cidda duulaan ku ahay wixii gudaheedaana isdifaacayso ayuu qodobkaas runtii sadaan kuna saa u tilmaamay marka shirkaasu shir naajaxa
هو ها dadka qaar ba waxay arkiyeen inay kala duwanaayeen si ay u dhigayaan in shirka iyo qodobada soo baxay iyo qodobadii suldaanka guud u jeediyay marka ba aragtidaada halkaas ku aadan maxay tahay waxba kama jiraan in aad anigu deodayada beeshana waan ka mid ahay siyaasiyiintoodana waan ka mid ahay waa fahmi karaa suldaanka iyo beeshaba maalin maalin dhaqdhaqaaqooda iyo shirkana dee talaabo talaabaan ula soconnay sidan cabdulaahina waa naqaanaa waa isku mid bay ahaayeen waxa la yidhaahdaa marka la fasirayo waxa la yaa matni iyo tafsiir marka matniga ama shirka wixii ka soo baxay matnigiisa ama qoraaladiisa guudna waxay ahaayeen intii la qodobeeyey tafsiirkuna wuxuu ahaa hadalkii suldaanka waa isku meel baanay u dhacayeen waxay ahayd beel waliba war beel mar haddii madaxweynihi yidhi beelbeelay isu hubeeya oo beelihii doonaya inay dowladda isku dirto war beel walay beeshii dee ay kasoo jeedeen reerka habarjaclo degaankaagana isku difaaco ilaasho cidna ha ku duulin oo cidna degaankooda ha ku dooranin intaasay ahayd hadalka suldaanka iyo hadalka shirka ka soo baxay labaduba ay nuxurkooda uu ahaa way aragtidaada adigu xaaladan dalku waqtigan uu ku sugan yahay hadday nabadgelyo noqoto iyo arrimo kaleba bal adoo soo koobay maxay tahay dadka se maxaad ugu baaqaysaa waxa weeye adigu aragtidaydu waa aragtida maanta ninka qof kasta oo somaliland oo caqlili uu ama ka dhaxaya dalkan uu qabo waxa weeye war dalkii somaliland lixda gobol ee nabadgelyada ahaa ee aanu shalay doorashooyinkii baarlamaanka iyo doorashooyinkii dowladaha hoose aanu koone ilaa koone ee aanu salaadiid la dhigaynay maanta dee waad ogtahayo shan gobol buu hadda magaranaysaa uu isugu soo ururo de gobolkii sool way kasoo guurtay dowladdii dadkeediina waxna waa laysay waxna magaranaysa qaxunti bay ka dhigtay waxa weeye goboladii kalena hadda u socotaa inay dadkii waxna qaxiso waxna layso marka way laysay maxaad uga jeedaa dibadda ee la sheegayaan way laysay maxaad uga jeedaa xoog ayaa dad fasirsa bal shacabka way laysay waxaan uga jeedaa adeer waa loog yahay taasoo muuse bixi dee waa loog yahay amarkii uu bixiyey dadkii shacabka ahaa oo erhelaas caanood dee kii soo galay dibadda ka soo galay iyo kii gudaha ku jiray hal mar buu si magaranaysa madaafiic ugu wada furay wax ma aha qarsoon annagu waxaanu doonaynay wixii cadowga dibadda dalka ka soo galana in laga difaaco oo madaafiicda iyo ciidanku ay difaacaan cadowga dibadda laakiin dee magaalooyinka dhexdiisa somaliland iyo gobollada dhexdooda in dee aan madaafiic lala dhicin oo magaranaysaa dee lagu laynin dadka maatada ah dadka magaranaysaa maatada ee la laayay reerla sacaanood ee somaliland ahaa ee shalay codaynayeena runtii aad baan uga xumnahay aad ba waan uga xumayn markii uu dagaalku socday wixii cadowga dibadda ka soo duulay aan ahayn reer somalilandna in layska qabto waxay magacay doonaan ha sheegtaan ama beelaha ku socdaan ama dowlad ha ku socdaan ama ururaha ku socdaan ayaan aaminsannahay in layska qabto oo layska celiyo oo somalilan xuduudaheeda iyo magaranaysa ilaalinteeda magaranaysa dowladdu ay xilkaa qaaddo saasaan aaminsannahay marka waxaan leenahay war dalkii maanta meel adag uu marayaa dalkii maanta wuxuu marayaa in magaranaysa ciidankii qaranka karaamadiisii iyo sharaftiisii la yidhaahdo beela laga hormariyo oo iyadoo maanta aan laga jawaabin wixii ka dhacay gobolka sool ciidanka ku dhacay iyo wixii shacabka ku dhacay midna aan laga jawaabin la yidhaahdo beelaanu hambalyeynayna ishubaynaya beeluhu ha ishubeeyeen la yidhaahdo beeluhu beelaha kale ha u gurbadeen la yidhaahdo oo la ilaawo ciidankii qaranka taas macnaheedu waxa weeye somaliland oo la burburinayo dhaqankana way lahaayeen muuse iyo maxamed kaahin weligood ilaa markii jabhadda lahaa ilaa iyo naintiyadii markii laga soo kabanayay waad xusuusataano siilaaya inaga xidxidhay oo qabtay dhowr iyo sideetankii ku xidhay magaranaysaa ku xidhay etoobiya dhexdeeda afar iyo sagaashankii waxay inaga qabtay cigaal oo inaga gacanbirle inaga qabtay maantana waxay u baahan yihiin ciddii qaban lahayd ee nimanka ummadda ka badbaadin lahayd taasna waxaanu aaminsannahay xisbiga wadani maanta hadduu yimaado doorashada inuu noqonayo ciddii badbaadinaysay qaranka somalilan iyo sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa way ugu dambeyn xogaye waxaa jiray xeerkii doorashooyinka ee sasaarka oo golaha wakiilada hore oo ansixiyeen balse golaha guurtooda muddo bilaa yidhaahdeen dubeegis baan ku samaynaynaa bal arrinta xeerkaasi maxaa kaaga baxay xeerarka adarow waa si fiican oo waa ti ay soo dhigeen golaha baarlamaanku labadii xeer xeer fortiinki iyo xeerkii kobiyo sagaashanki labadii xeerba waa kuwii golahu soo faahfaahiyey golaha guurteed markay u gudubtay muuse waa ka howlgalay oo muuse gacmihiisii baa ku jira waad ogeyd waa kii magaranaysaa iminka intuu dhowr bil iyo siyaado la meeraystay markii hore
مرأي فسحاية برلمان كورسي فسحاية كم غنايين مركي دمائي فسحي كسور نقضي أن كل ما يسقون بك شقيي إن هذا لديب كلاديب بل كلاديب لو ريحو يضا لغو دمائن لها مالين يلا با لغو دمائن لها لكن سو حكومات واحد لكن سو حكومات واحد لكن سو حكومات واحد شكت حقايا إن يدون يسوين حير كاسي هورا الله أنسحيو أن قولها قورت دنا وسيركا ورفنتها اللي واحد وشيقا إن قعد إن حير كاورا أنسحيان مركز سي حكومات وقور لغ لها دايا دابي قوله قورت لها دايا حير كاورا سودا أغير سومالي لان ويس براتي ويس تقانا دقن كا نوال با مقرانسا دقن كي سر والا يقانا دقن كي مصبحي محمد كاهن با كم مغضي ورقالي سيغ حيركا دقن كاس واكمان تحيركي ان بيل هدنا لفصحو يدو لغدو دي كاري مالين يلا با اي قادتي وكا حيركاس وحن لان هاي حيركاسو قورتي دانا وحن لغو باقينا انو عن سيحيان حيركاسونا اي سعودان وحيركا قولا اي بدبادين كارا قران كتبوريه سومالي لان يدور شويني لقالو waxaa ka qoray badbaadin kara inuu qaranka uu ka badbaado halka ay la doonayaan Muuse iyo Maxamed la doonayaan ee ah inay beelbeel u kala qaybiyaan dabadnani waliba uu beel hoggaamiyo iyo ciidan yar oo gaar ah aad baad maasanta xogaya kaas waxa uu ahaa xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani mudane engineer Ahmed Hirsi Ducaale oo isagoo dalka Kanada ku sugan ee khadka telefoonka igu waramayay xogay aad iyo aad baad maasanta adiga mudane aad baad maasanta ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو اللهين وقوشي وإشاء بلك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوريكا حفيسكا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121